qaybta hore ee barnaamijkeena wuxuu dhici doonaa sidaan soo socoto. Marwaluul Maxamed Rooble, dabcan waxaan doonaynaa inaynu wax kaa weydiino taariikhdaada iyo qaabka aad wax inooga sheegi lahayd saldanada fac weyn ee geeska Afrika ka jirtay, gaar ahaan dhulka Ethoobiya. Waxaad ka mid tahay duriyadii ama dadkii ku soo awaabay taariikhdaasi ama saldanadaasi, marka maxaad inoogu sheegi kartaa adoo kusoo dhawaanayo TV-ga? اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. وحوين هرتا تاريخ دو تاريخ آدوي كو لبا تاريخ من هيا متاريخ دي شعبية دي دلكا معرفتي بس تاريخ دي محيداني بغرتو يدا تنكو الرسية طبعا تب بغرتو يدا ايان وچه القبنا اني انو بلشو دا قاب مارتي لو داك نمركا دو كسو دواني فضلا هيا تاريخ دي توبيا وحوين horta boqortooyada aniga xabarirtii hooyaday la dhalatay Maryam Cabdiraxmaan Jibriir ayuu boqor Mililig inankiisu uu qabay. Marka boqortooyadaas waxa weeyaan aduu uu soo doontay waa la siiyey. Markaas samxaydeenay loo dhisay, markaas samxaydeen halkaas haddii boqortooyada aan xidid ka yeelan. Marka waxaa guursaday boqor Mililig inankii uu awoogu ahaa Nugs Mikael wiilkiisii. oo Mililig de boqortooyada magacdu way dhaxlaan. Mililig baa la odhanayay isagana ninkii habrartiidii qabay. Ilaahay uu naxariistay, aduu 57 jir buu ku dhintay magaalada Dardabe ayuu ku dhintay. Atsaabu deganaa iyo Dardabe magaalo casbood la yidhaahdo. Aduu boqortooyadu kulba meel bay de saddexdii biloodba meel bay fadhiistaan. Hawaas guri buu ku lahaa magaalada Hawaas, casbood iyo Hirna. Ma inso Dardabe Addis kulba meel baa deen lala geyn jiroon kulba meeshay tagaan boora waanu raacin jiray. Marka islaam tahay la silaase tegamana waxay ida u tahay boqor Mililig. Waxa weeyaan boqor Mililig maxay deenay waxa qabay hayda silaase islaantiisa waxa u ahayd maxay deenay ida u ahayd walaalkeed baa dhalay. Aduu Nugs Mikael bay walaal ahayn tegamana. halkaasay boqortooyada anaga naga soo gashay. Dhaxalkoodiina habartay way haysataa Dardabe iyo Addis. Aduu dad badan oo faamiliga ma siday dhaxalka u qaadan karaan iyaga oo Soomaaliya la yidhi. Qaruuru ma hayso, waa la dacwad badan baan galay. Alxamdulillaah imika horta iyadii ku soo hooyday. Maxay leenay hantidii dee boqorka uga dhintay, odageeda uga dhintay, iyadii ku soo hooyday. Dhowr iyo konton sano ayay isqabeen. marka 57 jir buu ku hooyday oo ku dhintay. Saasay taariikhda boqortooyada u ahayd. Allaahumma salli ala Muhammad. Taariikh weyn oo dee ma aragtay asaasi oo jiriddii Ethoobiya ba dee waxaa lahaa dadkan. Midda labaad, haddana tareenkii berigii Talyaaniga iyo Faransiisku ay dhigeen Ethoobiya ba asaaskeeda ahaa. Markii godka buurtii Jabuuti iyo Ethoobiya u dhexaysay Dardabe la dumiyey ilaa godka laga dhigay. Kow, odaygii soo mariyey ee shallaadka ku mariyey wuxuu ahaa islaanta boqorka awoogeed, hooyo waxaa la yidhaahdaa Yusra Cabdiraxmaan Jibriir. Jibriir buu ahaa odayga mariyey. Boqor Haile Selassie markii Talyaaniga uu la dagaalamay, odaygii qaaday ee qariyey waynu u iman doonaa qaybta dambe ee dhismaha xadiidka ee awoowe uu dhismaheeda iyo fakarkeeda lahaa, iyo markii Haile Selassie uu wadanka ka baxayay awoogaha inuu ahaa ruuxii ka qariyay gumaystaha ama wadanka ka saaray. Waxaan doonaynaa in aynu isdul taagno saldanadaha boqortooyada si ay u dhisneed. Waxaad ka hadashay magaalooyin badan oo fac weyn sida deegaanada Mey Eysa, Awaash, Hirna, marka meelay kulahaa inay tagi jireen casabood, magaalada casabooda beer buu kulahaa. Waa hagaag. Marka qoyska aad ka tirsanaydeen ee reer boqora marka aad joogteen, dabcan ummadda aad ka soo jeetay ee Arliyo ama ummadda Gadabuursi ee qiimaha kulahayd meeshaasi, intee marka qaybood ayay ahaayeen dadka markaa saldanadu ku jiro? Haddaad wax inooga sheegi karto, ma duriyadda awoowe oo keliya ahaayeen intuu dhalay, mise dad kalaa jiray oo Samaroon ah iyagana markaa
idinku xeernaayo idinkala tirsanaad qoyska boqortooyada maayd wixii samroonay yimaadada anagu bay nagala nagula tirsanay laakiin waxay ahayd qoyskayaga qoyska uu bay waxa maartay boqortooyada ku jiray waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo waxay abuu waxayna du family ree u jiray u baa ku xeersana een wa hagaag een hadan kula kaftamo dabcan marka iyada dadku say u arkayeen gadoobursiga kale in lala xidido boqortooyada in lala xidido oo wax lala wadaago sidee dadku u arkeen xilliga adiga kulli waxa ku soo gaari karayay hadallo ama sheekooyin la yiraado ab laga soo gaad sidee u arkeen in boqor lala xiriiro adiga ku soo dhawaanay aad bi horta loo jecla in lala xidido aniga iga nimka kula hadlaya 15 milyan baa lagu carwadii ugu horeysay Ethiopia lagu sameeyay marka magaalada Durban ahay waxa lagu sameeyay carwada ilaa adigu 15 milyan oo qof baa ka soo qayb gashay adduunyada oo dhan iskaga yimiday marka ina boqor milig ma hayne maxay deenay xeel islaasi inuu ku awoog u aha lul asfa maxay deenay lul makoni ina kisa oo jalati hanga jibuuti ka shaqayn jiray haddu tay korku soo u baxsado jibuuti u tago jalati hanga company ka leeyahay ka shaqayn jiray ka xitaa markaas aniga oo 13 jira ayuu maxay deenay oo yiri gabadhaas hal ay dhisa marka isma aqoono aniguna inaan boqortooyada de aan dhinac kaga jiro ma garanay aniguna ma aan garanay marka anoo meelaha 13 jir baan ahaa marka dii dhaqan baan sitay adoo min Allah yum bitay bas wuu jeclaaday markaa wuxuu yidhi gabadhaas waa inaan la eedo waxa la ahaa 8 hablood dadu 8 maxay dana 8 hablood oo ciisi iyo qol kastiba Soomaaliyeed hidii dhaqan sida arway meesha waxay oo hidii nin kastiba dhaqankiisa tusayay marka gabadh gurgura ah oo marka maxay dana ina ugaasbuux gaba wiil gabadhu adeer u ahaa oo ahaa gabadhiisu dhashay gabadh bay ahayd saaxiib ahayn iyo aroosad laga dhigay arooska de hidii dhaqanka Soomaaliyeed uu guri Soomaali loo dhisay markii guri Soomaaligi loo dhisay saaxiib baan ahayn oo waxa la yiri askar baa ku doonaysa maxay iga doonaysa marka dadkii meesha joogay horta aad bay wax xumaadeen in aniga la iraadiyo way dad baa halgamay oo wax diyaariyay oo reer gacalkii baa ahayd waxa de qabqablayaal marka magaalada meesha ka ahaa ilaa kuun xarse u dhintay oday la oran jiray xasan baxdo ayaa yiri ugaas xasan uu joogay marka wuxuu yiri maxaa inanteer loo raadin buu yiri horta ciise isku wada mid mahadadku mugti odaygaas wuxuu yiri oday walaal doon u ahaa ciise xasan baxdo baa la oranay uu dhintay wuxuu yiri maxaa laga raadinayaa inanteer maxaa laga raadin buu yiri inanta waa kuun hable buuxa inay yaro gadabursi siday bilad geesiga u qaadi kartaa buu yiri kaasa ina ma ciisa oo aan garanayno da isku xaafadayna walaalkeen ay saxiibaan odayaal ciisa ugaas xasan inantaasa la calmaday ciise iyo cusbiyaan midna laba geynay iyada la geynaya baa leh markaas inta la i xambaaray la ila orday mis markii la i dul dhigay buu yidhi aad baan ugu faraxsanahay horta markaas uu socday dahab uu soo iibiyey sinsaladii buu ii gashay aniguna waan xishooda inaan aamuso markaas kuul cabaan ayaan sitay kuushi baan ugashay waan isweydaarsanay magaaladii oo dhan baa dee waxaluwixii carwada joogo dhan baa markaa maxay deenay carwadii oo dhan baa dee laga qayliyey adu sidiiba ku dhammaatay markii dambe magaalada ninka duqa magaalada haysta odaga habartii bay isbu qola ahaayeen oo wuuna garanaya annaga isagana u garanay markaasu yidhi inanta yar maad garanaysaa may abtiga mil adeerka abihii bay ilmaatiin adeerka waa inantu korsaday markaas uu dhahay la ii doono haddaba markaas la weydiiyey odag habartii waan u dhisay inankan abtiga adeerka ahay hooyaa tiri walaashii baa wad silcisan oo ilma la'aane oo ilmihii dhashaba dee boqortooyada waa laga sawirdaa aad ka sawiradiisiin ood silcisaane matana wad silcinaysin may bay tiri sidii bada calafna meeshii ma jiro adu sidii badan moogtay lagu taariikhdu waa taariikh min marka dadka samroon leeyd meel de laga haysta I don't know anigu laakiin waa dad taariikh oo laga dambeeyo oo la yaqaano ayay ahaayeen imkana waa la yaqaan I don't know de laakiin waxa ka siyan
وهجاك طبعا واحد كشاك يا سيطارق قاعد وخروح بدن وان لقى جيون هبين يا لوا هبين عن الوسط ده مين كرين وحن نسكت ده يدونا هنا نبشر دم ويسي ونو تارق نو عاصي كده صون إن شاء الله مركا هدان أنت كجيسي جدبو وحاجرتا اسمه حديدك أما وضد ترينك لقول سي لولك جدك وده حي يعني ود أما لولك وده حي جيبوتي إثيوبيا طبعا واحد الربابتي فكر كي اسمها حديدك إن وقدم بي أوجا مركا قابكي وهالأبورك أولها يسيدو وقدم بي بل إنه قطع بيدنا فكر كني فرنسي صراحة أوكي أنا تي أصوتك لكن أوجي كل كي قف ماريا لواي يا ليلي ده وح كجري بلشدة وقتها ما ضحى مركا مركا سنة ليلي أيام مرينا يا ما مرين كرتا قف كست وكل كي لويد يا قف كست أبو ديدا ما كتينا على دينسين أول من لاب على ليلي تذكر مركا سوري أنا من مثل هنا حي ما مربو إلهي بنسكو حريا أنا نمرنا يا بودي مركا سو تسابو كسو خذ حديثك وترينك يلوحش اللي وشدي ترين يقرني تلياني مركا سو سوق هذاي إلا شبوتو كي سيد بترينك وودي ترين وسوق ترينك وضع أيو كلنت وكي رياضي وحلا وحي فاميلي هايودن ده كل توبي ولا يقطع ولا يقف كسو قرني يا بوكتي وحي فاميلي وودي ترين أبتجي حسن تلياني يلا ورين جري هوي ولالكيد وحوها أتلي وأيو كا مضحها وحوها قلودا إنجنيرين وين ترينك إنجنير كأيو مضح كأها وده شيف كأها وقت إيش قام مضح كأها سعد عبد الرحمن أبتجي هوي دي إيرانكي هوي ويان ورين تي هذا إله وكون حريصه دكتور كفرنسيس كأيو محيدين إسنا ودكتور كأها وجامعة فرنسيس وكصباحو مركز سداسي التاريخ فاميلي عمر وجبريل كونتاكتير بوها ومحيدنا آبا هاي ترينكو وذي جري وفاميلي قردان حليل مركز ترينكي بوضاقات وحي ربا أوردان وكوك عن قبطي أوغي وترينكو ديكو قبابي إني وضان ساسي شيكاد واحد وهاقاق دبعا وحانكو قد جرنا برنامج كيني أرليو تودي أما أرليو مانتا أينو كوبري سنيني مروالول محمد روبلة وطبعاً سيدات كده هتين تفيجا كشيء كان ستاريخ عاد وقيمة بدن أو كأسن جيسك أفريقيا جارهان لوركا إثيوبيا أما تيجي نادو سوماليد جيسك أفريقيا هل كي أيينو كسي ود دونا دد كا إمك كوسو بيري برنامج كا وحيل دوني نا إنه وقشينو قيبتان ما توقف دينا هل كان أرليو إنه تهاي قيبتي أنو كجاه ليني إنه عاي إثيوبيا إنه نقطه مرتلول محمد روبلة مرولول وحاد وحيس بدن أو دوني إنه كاو حكاوي ديو dulka ballaran ee uu xididka maro ama wadada tareenka uu maro dabcan marka laga hadlayo inta Djibouti ilaa Addis Ababa u dhaxaysa magaalooyin tiro badan ayaa jira magaalooyinkaasi marka la marayo waxa degan ilaa maalinka maanta dadkeedu buursiya oo ku aatirsado duriyada Arliya dadka waxay u badan yihiin injineeradii dhigay wadada iyo dadkii tareenada ka shaqeynayay dadka iyaga maanta xaaladooda ama sida ay ku sugan yihiin wax ma noo sheegi kartaa wallahi xaaladoodii وركمهاي مدة دير بانك صوم قناهاي وركمهاي لكن ويشران نزريد ضحيتها أفكي أف سومالي أنجرني إنه ماركتي أحماري أرمى أمك هذلي ماين أو أفس أو قد برسية وأبتكر السنة إلا هذا ما نزريد دبرزيد محيط أنا مالك سي أي كدات سينهم ذكي لكن لما قرني يد ما قرن كرئين كوحيد ترى وهجاك حدينو أنت هكجسي سعنا واحد دوني إن الوحكاوي ديو ما دام عاد قيس كرير بقر عاد كتر سنيد عاد لنا ولايت سلطان الدفاع وينيد أضل جذب بورسي بربرتين مركز من دولة إنجليز كي ودولة فرنسيس كي جلبها لوكا ودجان حلر أنت لا أك أي سلطان الدفاع الله لهيد بقر توي عاد كتر سنيد والله ما قرن كرتها ما قرن وهجاك طبعا حلقي سلطنتا برتكدب سلطنتي أيدونا قدي هذا كسر السنيد قذاب قابك وجاسني ماذا ومدة كده برسي لقان حان واحد وجاسي هذا سي أو حلقة كسر قاديس وقدم بيسي وجاس روبلا إيو وجاس جودي إيو وجاس نور الله بذا وطلعي إيو مركي دم بقى سي سعتي تتكاسي انت سيدا أيقون قاعد ساركي نو ها وجاسي هذا سي كده برسي وغاسيدا والله وحي بانها ما فهم ما قرن كرباني لكن أنا وحن قرن يا إلى الشيخ حسن نوري إسماعيل ودولة مضحكها إثيوبيا
marka uu ma aragtay baarlamaanka uu doorasho nin kastaba wuxuu raha amaarad buu raha waran iyo gaashaan iyo faras ayuu kasoo bixi jiray gobolka uu baray ayuu isagu kasoo bixi jiray uu baray ayuu kasoo bixi jiray marka inay baan ma garan sida imika ma aragtay salaad suldaanadan iyo maxayd inay ma garan karo laakiin taas waan xasuusanayaa ismaaciil amaaradiisa warqada lagu soo daabacay iyo ma aragtay warqada lagu soo daabacay iyo lagu soo daabacay shaalmaasho waan xasuusanayaa waa hagaag ismaaciil shaax sunuuriye dabcan waxaan u maleynayaa markii ugu dambeysay wuxuu ahaa safiirka Itoobiya u fadhiyo Sacuudiga markii hore wuxuu fadhiyay Liibiya Suudaan markii dambe hadda ugu dambeysay wuxuu fadhiyay Sacuudiga alle raxma Sacuudiga ku geeriyeedan maqlay waa hagaag dabcan Marwaluul waxaa kaloo jiray dad badan oo qiimo leh oo ka tirsanaa dowladihii Itoobiya soo maray nidaamkii Haile Selassie nidaamkii Mengiste intaba dad ka tirsanaa baa jiro maxaad inooga sheegi kartaa awoodaha dadka qaar baa wasiirra ahaa qaar baa safiirra ahaa qaar baa ciidamada militariga iyo booliska haystay dadkaasi maxaad inooga sheegi karaysaa awoodooda iyo inta aad ka xasuusan tahay waxaan ka xasuusanayaa imka nin Xuseen Ismaaciil la yiraahdo hadda Mareykan buu joogaa ninkaasi nin horta ma aragtay berigii Mengistu berigii Haile Selassie aad uma xasuusanayo laakiin berigii Mengistu waxaan ka xasuusanayaa inuu ma aragtay wuxuu ahaa la talin wuxuu ahaa horta wuxuu ahaa safiir buu ahaa haddana meel buu dirgtay wasaaradda caafimaad wasaaradda tacliinta ayuu dirgtayrka ahaa markii dambe Asmara la geeyay markii Asmara la geeyay waa la soo ceshay waxaa la yidhi waa inaad adigu dadkan ma aragtay Tigreega uu gumaadi jiray ninkan ma aragtay Mengistu wuxuu yidhi waa inaad dishiin dadka waa in la dilo dadka ninkanina waxaa la waxa Tigreeya dumarka iyo ragba intuu u sheego wana jiro war magaalada ka baxa war waa la idin dilayaa waa inaad baxtiin waa inaad Jabuuti tagtiin waa inaad dhulka maartay idinku dhowaan la idin waa inaad u baxsatiin haddaad joogtiin waad dhimanaysiin markaasuu Mengistu u yeedhi maanta war adigu nin Soomaaliya tahay Soomaalidu waa nin waa dad caloolada oo dadka dila oo dadka gumaa maxaad u dili weyd wuxuu yidhi war anigu digaagadba ma gowracin buu yidhi digaagad yar baan gowracin weligayna qof ma dili markaasuu laga soo bedelay meeshii Asmara laga soo bedelay Adisaaba la keenay markii Adisaaba la keenay safiirka cadan baa laga dhigay ambasaderka cadan baa laga dhigay markii laga dhigay wuu soo noqday wuxuu yimiday magaalada Adisaaba waa loo yeeray shir bay isla galeen Mengistu dadkii maartay soo taageeraday heerka soo gaarsiiyay buu ahaa Mengistu markaasuu yidhi war maxay deenay dadka hal dilo dadka war adoon yahawni buu ka yidhi Mengistu buu ka yidhi war adoon yahawni sideed u hadlaysaa buu dadka hal dil hal sida loo dili indhaha intuu Mengistu ka dharbaxay iyo madaxtooyadii ka soo baxay markuu bartanka maraya dhexda daaradu aad u weyntimo markuu ka soo baxay ayaa lala hadlay oo la yidhi hal qabta ninkan waa la qabtay saddex isha meel uu joogo waa la waayey markii dambe Ismaaciil iddadii ayaa isaga ayo ama ogtay mumna geele ayaa ayo ah aabihii iyo qabi jiro walaashii bay tahay ayo tahay mogto warmoog bay dhashay aamin muumina isaguna dee uur aabihii warmoog marka islaantii baa madaxtooyada la hadashay Ismaaciil iyo waxa u gurmaday Xasan Guuleed markaas Mengistu lala soo hadlo la yidhi maxaa kugu dhacay haddaana mas-uuliyadiisa iyo ana nabadgelyadiisa sugay annaga u baahanay hala soo gudbiyaa sidii buu Mengistu ku soo daayay isagii dee kolley ma hayeen oo ma haysteen ilaa beriga wasiiradoo dhan way ka yaabi jireen waxay odhan jireen ma ninka madaxweynaha dhan maxay deenay dirbaxay ninkani nin ma aragtay baqayba ma waxbay odhan jiray Xuseen nin ay ka go'an tahay buu ahaa marka saasay sheekadu ahayd aduu markii dambe wuxuu noqday la taliyaaga Mengistu ayuu noqday de isagu dee la shaqayn jiray markaasuu oran jiray waxaas iska daa aduu la talin jiray waxaan iska daa waxaan iska wardaska lama dilo wardadka hadii dheri la kariyo la kariyo la kariyo dee kulaylku dabalku ka oo dadkanad cabburirisid iska daa way iska soo horjeeday markasta aduu jaafaajir qaba dhexdooda jiray aduu aakhirkii dambe maalintii ugu dambeysay ka baxayeen adiis ayaa war Soomaalidii baa ina soo gashay markaasi ma goorilla ma afar goorilla ya dhiigooda waan daadinayna
dhiigoodaana cabbayna maalintii oo dhanba saddex cisho ayuu meesha la yidhaahdo abiyood adhababay uu ku khudbadeeyey markaasuu vinta iyo dhiig maqaana waxbuu daadiyey uu dhiigu e adu halkii buu ku khudbaday ad wuxuu yidhi dhiig daadisaa iyo dhiigooda cabtayaaba waa lagu hayaa dadadka cilin waa kuu diyaar markaasuu hala qabto hal markaasuu argagaxo yidhi hala qabto dadkan hala soo xidho markaasuu yidhi ma afarka horilaaya kelmadii uu yidhi buu ka duba war ma afarka horilaaya dee koorilaa waa waa la xirayna dhib male buu ka yidhi xire saasay sheekadu ahayd marka dad ilaahay baa awoodle oo la aqoonsan yahay oo laga dambeeyo oo tawfiiq labay ahaayeen I don't know waxa ku dhacay waa hagaag waxaanu gunta kaga jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena caawa aynoogu talagalnay inaynu ummadda ugu soo tabino iro t v aanu magac darnay arlia today qaybteeda dhulka ethoobiya martina waxaa noogu aasan hore u sheegnay anagoo xasuusinayna dadka inagu soo biiray iminka marwaluul maxamed rooble oo dabcan ka tirsaneyd boqortooyadii ethoobiyeed qof maaratay dadka shaksiyaadka ka tirsanaa ahayd ama lasoo jaanqaaday lana soo kortay dabcan taariikh aada u badan baad kasoo hadashay marwaluul qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aynu ku jirnaa saan hore u sheegnay wax laga gayoonayo maaha ama wax habeen lagu soo dhameyn karayo maaha waxaad soo sheegtay oo dhan maanta ummadda arliya ama dadka gadabursi ee dhulka ku dhaqan xaaladda ay ku sugan yihiin dadku way og yihiin ama way laga warqabaa adiga ahaan dareenkaaga maadaama aada soo aragtay qiimaha ummaddan ay bulshada ku dhex lahayd dareenkaaga waa sideed markaad aragto dadkaaga siday maanta yihiin siduu noqdaa dareenkaaga sideesa u cabiri karaysaa wallahi aad baan uga xumaadaa waayo dad tawfiiq la oo dad maanta meel kastaba in hoosta lagu hayo kolkaan arka aad baan uga xumaadaa laakiin haddana waxa weeyaan waa inuu qof kastiba uu xaqiisa equal looga dhigo dadka waa inuu xaqiisa qof kastaba equal uu qof kastaba aan la dulmiyin horta qofkii la dulmiyaay ilaahay baana dulmiyay noo arkay soomo laakiin waxa weeyaan inuu hogaanku waa inuu qof kastiba xaqiisa oo maaragtay dee si xaq leh oo cadaalad ku jirto in loo siiyo qof kastaba xaqiisa ayaan anagu jecelahay anan ummadda ku oranaya ilaahayna qof kastaba xaqa ha garansiiyo waa hagaag dhanka kale dad badan oo kasoo jeeda deegaankaas oo ku aftirsado ummadda gadabursi waxay dhaliisha saaraan siyaasiyiinta gobolka u dhalatay ama deegaanka u dhalatay adigu fakarkaa ma aaminsan tahay inay ka gaabiyeen inay dadkooga wax u qabtaan dadka deegaanka u dhashay oo ka tirsan nidaamka ama dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya waan qabaa waa inay ma aragtay ay dadkan ilan adi haddaan ku doorto waxa weeyaan anaa ku doortay anaadii shaqeynaysaa mogta waa inaad adigu aada ma aragtay aad markastiba aad xasuusisad oo dadkani xaqay lahaayeen waa inaad u doontid adaa miiskii fadhiya waa inaad markastiba aad xuquuqdii aada soo saartid mar unbaad ma aragtay aad helaysaa xabashadu maxay ku mahmahdaa xaq yikatnaalinji ay badasan bay tiradaa xaqu wuu dhuubtaa sida dunta laakiin ma go-o ay tiradaa haddaad daba socotid markasta ood markasta xasuusisid oo dadka aada xasuusisid mar unbaad xaqaaga helaysaa taasaan aaminsanay waa hagaag gabagabadii barnaamijkeenan ku jirnaa maanta yacni dhulka arliyo ee ethoobiya dadka ku dhaqan ee gadabursi dhulkooga wuu soo koobmay darafyado dhan ayuu kasoo xidhmay 7 degmo ayay degmada awbare ama deegaanka awbare hoos iman jirta xilligii ama dergiga ee mingiste ama wixii ka horreeyay xayla salaase maanta ummaddaasi degmada awbare iyo degmada dambal oo gobolka city ka tirsan ayay maanta ku gorgortamayaan lama dhowr cisho ka hor gobolka ay doonayeen inuu ummadda gadabuursi la siiyo ee harawa la oranayay dowladda deegaanka soomaalida ethoobiya ee uu hor socdo ama hormuud ka yahay mudane cabdi maxamed cumar waxa uu kusoo biiriyey degmo uuna yiri harawo waxaa loogu magac daray gobolka degmadaasina waxaa noqonaysaa dhar wanaaje dad badan baa ku faraxsan inay degmo helaan dad badanna way ka naxsan yihiinoo degmo iyo gobol wax ka badan ayay filayeen marka maadaama haddaan dib kugu celiyo awooddii ama qiimihii dhulka ay bulshadan ku lahayd ma tahay mid u qalanta in degmo iyo laba degmo ay ku koomaadaan mise waa dad u qalma dhulkoogii ballaarnaa ee gadabuursiland la oran jiray inay dib ula soco noqdaan may waxa weeyaan horta iminka gadabuursiland inay I don't think so inay noqon doonto laakiin waxa weeyaan inay degmooyinkooda degmo equal siduu maaragtay ay ogadinka uu leeyahay ciisuhu uu leeyahay gobol inay iyaguna ay u lahaadaan
goboladoodii ilaa ninna meeshiisii nin kastaba meeshuu ilaahay dhigay in maaragtay gobol looga dhigo laakiin madaxweynuhu inuu dee markaa maaragtay isagu madaxweyne meeshii ku ahaado laakiin nin kastaba gobolaysiisii gobol oo dee meeshiisii uu xukunto uu dee haysto taasaan anugu aan maaragtay aan fikraddaydu taasaan ku biirin lahaa waa hagaag waxaa jirta jaaliyad badan oo dowlad deegaanka soomaalida kasoo jeeda oo gadabursi oo ku dhaqan cadhiga ingiriiska madaxweynaha dowlad deegaanka marar badan ayuu dhulkan yimid jaaliyaddu maynan kala hadal madaxweynaha xaqa iyo xuquuqda ee gobollada ama dhulka ku leeyihiin hadday kala hadleense maxay tahay waxa uu madaxweynuhu ka soo celiyay intaad adiga ogtahay ma ogi mar baan is aragnay madaxweynaha markaa wuxuu yidhi ii kaalaya gacmo furan buu nagu soo dhaweeyey horta haddii lala hadlo oo lala xaajoodo horta madaxweynuhu nin xun maaha nin fiicanoo nin xaq qof kastaba xaqiisa siinay weeya laakiin uu malaya inay dee dadkeenu ay ka seexdeen iyo in kale I don't know laakiin haddana markii hore haddii laga seexday hadda in tallaabo la qaado oo dee maaragtay haddana la tago oo mar kasta dee la xasuusiyo ama dee la hor fadhiisto oo ballanta lala samaysto la hor fadhiisto dee xaqayagii maaha waxaan cadkayagiina maaha cadkani annaga cadan qaadan karana maaha waxaasi waxayagu intaasu ahaa waa in intii xaqayagiina la siiyo waa hagaag qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay su-aasha ugu dambeysa ee marwo luul aan ku weydiinaya waxay tahay adigoo horey u carabaabay maxay tahay fariinta aad u direyso dadka ummadda gadabuursi ee carliyo ku aftirsata ee adigu aad ka soo jeedo oo qiimaha iyo sharafta deegaanka ku lahaa maxay tahay fariinta aad u direyso ama aad leedahay inay wax ku qabsadaan ama horumarkooda iyo noloshooda iyo isku xidhnaantooda iyo isku duubnidooda ay ku xidhan tahay ama ay ku jirto waa maxay fariinta aad u direyso dadkan adiga oo kusoo dhawaanaya anu fariinta aan u diraya waxa weeyaan iyagoonan gooni isku koobin oo magacii Ethiopia iyo magacii dowladda Soomaaliya dowlad gobolka Soomaaliyeed kililka shanaad iyagoo matilaya oo dee isku duuban oo dadkii gacmaha haysta Soomaaliyeed mar kastaba inay xaqooda ay maaragtay ay u istaagaan ayaan anugu u faraya oonan jeclahay insha allah ilaahay idankii maxaydaanay madaxweynahana taasaan maxaydaanay fariin aan u dirayaa inuu maaragtay uu dibbal ugu fiirsado isagaa maanta madaxka isagaa madaxweyne noo ah nagu isagaan hoo iyo hiilba garab joognaa way isagaa maxaydaanay maanta Soomaali oo maxaydaan dhagax la saaray isagaa soo saaray kirilka maxaydaanay Ethiopia marka waxaan leeyahay bal dib haddana isaguna dib baaritaan ha u galo bal dib ha u eego taasaan isagana maxaydaan u dirayaa madaxweyne.